هذا واحد نستعمله إنه كدرنا إيلمنت والبه هالكلاس بالكورن هدي إيلمنت كأقول بها يعني وحكة بدل هالنشقت سيبونا هيش تعمل كوع الكتب تقول لنا سين استعمالشيد وحكة بدل هالكلاس فايدة ده نحن كده جدا نا تسأله هنا تسأله واحد عايز تاع هالكان هيلر يباراجراف وحنا بدل شيء فرعت وانه تسأله عن كوع رجني فرتين إنه كريجن عدان أما جرين إني مدب حنا كجرين كوري جاي سأو فهمت وحن فرت عاد إني سو حب بدل هن مرك غرك قف مرك وحبرنا يو وحصلها يا فرت عاد مش لغو قري أيا وحب بدل إيشة سأدرت فرت جرين يعني كري جاي وحن سنة كلاس كلا ولا ده بول أو فرت كري جاي حجم كذا مد بربرن سو هالك حوجي ده إني سي فرعت كبعد سبيس بعندي كبعد بول بعندي سو هالك حوجي ده إنه قاعدنا هي مولتيبل كلاسس لكن أود حين سو حلا ده سبيس أوكي بلان تشاريه ده يعني هالك محمد كويس أنا فرعت soo haddii aan sameyno class la dhaho ball oo aynu kan ka dambaysino file-ka hadduu aad u sii karo waxa fiican inaad gaar ka dhigtid laakiin inaga waxaan rabnaa waxa in isbeddelka toos la socono waxaan sameyno class la dhaho ball oo ula jeedno far burburan in magaca aynu ka dhigin karaan doono soo waxaan sheegayna font weight oo ah css farta xajmiga waxa qorita ball ayaan leenahay soo aynu ku soo noqonaynaa paragraph-keeni halkan waxaan sinnaa magaci class-ka لكن مركب دوت كهر يسيب إنه مقع عادي نقول نحن إنه بول كبار جراف كان كقرن تاع مركب السويد هو حس كبدلا يعني بول مركب نسينه فرتي سو حوتش دعينا نغطي مت بوين حدينه سيدو كلا ما دام هيدركو أول رب بول سكاه إنه سينه بول علي أنا واحد ديفرنت وين على كسب طه هيدركو سيدا هش شيء مركب برات مركب رب بول وياه بول لكن هدينه كن كلا بدلنه لأن بول كلك حوتش دعسي سو بدلايو hayaa waxa jirta aan class-ka lagu apply gareen kana hadda in header kan tagno oo division kan dhana ball ka dhig wax isbeddel ah arkimay sabta ah waa header ku waa frame-ku wax ku jireen ball kuna waxa wax ka beddesha xawaye waa far maadaama paragraph-ina wax ka beddeshay header kana wax ugu beddel weydan xawaye header ku markii hore wuxuu iska ahaa ball bal aanu eegno qaab kale oo aan multiple classes u isticmaali kartid oo ku saabsan header-ka iyo main-keena waxaan u baahanahay tusaale ahaan class la dhaho just border ba dot border class la hayna sabayna soo xalnaa waxaan rabnaa class walba inuu yeesho waa border balaysa css ah balaysa sala 5 pixel solid green soo hadan header kan aanu ku darno space aanu border class kala dhaho hoosheeda midab green ah inuu isku wareejiyo oo xajm badan qasab kaliya ma aanu green noqdo waxaan kaliya kana saado aragtid yellow soo hoosheeda midabkaas isu beddelay sidoo kale kana waynu ku dari karnaa I mean border soo ujeedada midabka isku beddelay yarowga soo ujeedada muhiimadda casharka waxa weeye in la isticmaali karto wax ka badan hal class hadii class kale ay ahay sida xataa halkana space inaad dhahi kartaa class ka kale waxaan u baahanahay la dhaho sida waxa iska ilaalinaysa kaliya inaad class-yada is override gareeyaan oo haddii halkana dooratay class oo header content-ina labaduba background kala beddelayeen way is overhead gareynayaan oo isku dul darsamayaan ka taasoo kale waa iska ilaalinaysaa overriding kan waxaan ku eegayna casharkeena soo socda oo ku saabsan specificity ama sida ay u kala awood badan yihiin HTML elements-ku hadii aad ayo mahadsantiin wabillahi tawfiq.